waxaan ku sugnahay waxaan ku suganahay suuqa weyn ee magaalada Garoowe caasimadda Puntland suuqinci si aanu saakay waxaan halkan u nimi ugu kuurgalo xaaladda maciishada iyo dollarka oo bariyihi ugu dambeeyay maalinba maalintay ka dambeeyso talaabo kore u sii qaadaya kicitaanka dhanka dollarka hadaba waxaan haatan dhex taagnahay qayb ka mid ah bulshada ku nool magaalada Garoowe caasimadda Puntland ku soo dhawow walaal Star TV bal waxaad nooga warantaa dollarka iyo xaaladaha uu marayo walaal macaan dollarka macnaha aad buu khaali u yahay maciishadina cirkaas bay maraysaa annaguna waxaan ahay macnaha masaakiin baan ahay waa iska shaqaysanaa sarifkii oo dollarka iyo shaqada hataa hadii macnaha isku mid ahaan lahaayeen waa isbixin lahayd balse shaqadii lacagteedii waa hoos dollarkiina waa kor maciishadina waa kor ma garatay hase ahaatoo maxay dhahayeen ciyaalka oo meesha anaga aanu oro joogo maalmihii hore macnaha dollarka rakiiska ahaa maxay dhahayeen $5 baa maydhahayen rarkdhan macnaha anfici jiray haatanna maxay dhahayeen ciyaalkii $15 waxba ku tari maysa macnaha caqabada dollarka uu ku hayo suuqa waxa weeye halkii dollar wuxuu marayaa 34,000 dadka deggan suuquna dad lacag haysta maahan oo waxa weeye waa dad iska soo shaqo tagay oo kabarey wax ku wareejiyaan waxa weeye caqabadaas meesha ka timi garanayna dollarna ma jiro suuqa kaashkiina waa iska yaacayaa wixii kaash ahaa qofkii hal dollar weydiistay wuxuu leeyahay 34,000 igu dhufo dhibaatada ayaa ka tagay suuqa waxaa tahay shaqsi ka shaqeeya sarifka dollarka iyo lacagaha qalaad maxaad is oran kartaa maadaaba arrintan aad khibrad u leedahay way kaliftay in dollarku kaco midda kalena uu Puntland in badan waqtiyo badan soo noqnoqdo uu caqabadna u keeno dadka danyarta iyo kuwa wax haysta labadaba anigu haddeer ma garan karo qaabka hadda ay jirto laakiin waxaan dareemayaa maadaama colaadaha ay jiraan oo waddanka lasoo ku baareeyey dhaqaale ma soo baxo awal wixii ka soo baxa dalka baa isku celcelin jiray dollarka iyo kaashkii way isceshan jireen laakiin hadda wax dollar oo soo baxaya ma jiraan kaashkaas dadka reer miyiga ah baadiyaha uu ka keeno ariga laga siisto baa magaalada saa u dhex wareegaya anigu waxaan ka hadlayaa dad masaakiin aanu nahay suuq aanu ka ganacsanaa waxay naloo ku dhuftaa dollarkii 35 dhul kaleba uu isagoo geediya ka yimid marka caqabadaasaa na haysato dad masaakiin aa lagu meesha uu ka yimi dollarku isagoo geediya meel cadayn kartaa waxaa nala ku yidhi gaalkac yuu ka yimaada dhankaa iyo gobollada dhexe gobollada isu ka yimaada asagii baa dhulka qabsaday annagi dad masaakiin aa nahay waxaasaanu gadnaa waxaanu ku gadanaa weyna lacagtu ugumayn wasaaradda wasaaradda maaliyadda Puntland iyo guud ahaanba Puntland maxaad ugu baaqaysaa waxaan ugu baaqayaa inay wax ka qabtaan dadka masaakiinta ah oo hoostooda ku caqbay inay si fiican wax uga qabtaan oo ay naga daboolaan waxyaalahan ka cabanayna seer barar badan baa golow ka bilowday marka alxamdulillah maalintii alyoomka hadda ahayn 200,000 maanta waxba ma gooyo dollarku waxaan ka cabsanayna waxaan ka codsanayna dowladdeena sharafta leh ee Puntland in nimanka ganacsatada ah ee dadka maalin kastaba seer bar kuwada inay talaabo sharci qaataan ka codsanayna dowladda Puntland siiba waxa waaye dollarka baa siyaasad dollarka maga sheega adiga aad saddex dollar aad dhahday waxaan noqonaa 110,000 120,000 dadkii dan yarta ahay aad bay u dhiban yihiin nin baa 100,000 ii sheegay 100,000 buu ciddiisa bil u geysaday markaasaan waxaan gaday wax kale waa kala garan waaye marka waxaan dowladda ka codsanaynaa in nimanka ganacsada ah siiba ganacsada waaweyn iyo nimanka salafyaasha waa in talaabo sharci laga qaadaa talaba shari waa in la qaasay bararkan aad buu noo ganacsigeeni waxaan gadnay wax kale ma kala qaan aqiiqatan awl faa'iido fiican ba heli jirnay dadka garabarta hadaan ahnay waxa way faa'iido fiican maalintii alyoom alxamdulillah waa goor 100,000 heli jirnay maanta 100,000 hadii maanta aad ku adeegid oo baqarka aad gashid wax kugu magnaysid marka waxaan dowladda Puntland ka codsanaynaa in nimankan ganacsadada waa in talaabo shari la qaadaa